sargaalka la sheegay inuu ka tirsan yahay jabhada onlf waxaana xildhibaan sakariye uu ka dhawaajiyey in labada gole ee baarlamaanka dowladdu ay kala xisaabtami doonaan arrintaasi. Na waxa aragnaa ninka muwaadinka ah oo halyeyga ah oo la dhiibay oo loo dhiibay cadow xabashi ah oo dadkii difaaci lahaa dhiibeen, ninkaas baa rabnaa xaalkiisa in dowladdu ama xukuumaddu bannaanka soo dhigto cidda dhiibtay, cidda amarka bixisay, cidda ogeyd. Waa ku sheegay sharcigu wuxuu qabaa qaadanaa, waxaa xeer baa yaalla, xeerkaasi wuxuu ka qabo khiyaano qaran oo noocaas ah. Waanu baaraynaa, guddi baa loo saarayaa. Anigu hadda baarlamaanka afkiisa ku hadal maayo sakariye aan baan hadlayaa mugta, laakiin waajib saaran weeye labada aqalba in ay arrintaas baaraan, laga jiba gaaro cidii mas-uulka ahaydna dusha laga saaro khaladkii ay galeen, laguna ciqaabo ciqaabtii lagu waxeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaa maalmo laga sugayay jawaabta ku aadan arrintan, hase ahaatee taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa si lama filaan ah arrintan ugu hadlay kadib markii su'aalo ku saabsan mawduucan la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli uu ka qayb galayay barnaamij su'aalo weydiin ah oo xalay lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrinta la xiriira sarkaalka la sheegay inuu onlf yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin xasaasi ah oo ay tahay waqtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Eedda taagan ayaa ah in dowladdu ay ku xadgudubtay sharciga dalka iyo kan caalamiga, sidoo kalena arrintan hoos u dhigtay kalsoonida lagu qabi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeye 1994 international convention weeye ama xeer caalamiga weeye inaan loo dhiibi karin qof naftiisu halis ku jirto, meel dilaysa ama xiraysa ama cadaadinaysa ama cadaabaysa looma dhiibi karo. waxa weeye waa uu qabanayaa xeerkaasi dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo qabanayaa shacbiga Soomaaliyeed oo u dhiibtay kalsoonidoodii in saa maanta loo qabana si dar waxay ku leeyihiin oo 100 qof bay soo daysay toba, dee 100 qof oo iyadu gardarro ku xirato ee Soomaaliya ahayd ee uma soo daynayn qof Soomaaliya kale in lagu bedesho maya.